Banaanbax aad u xooggan ayaa waxa uu si toos ah kaga socdaa magaalada Booramo, kuwaas oo ay dhigayeen dadka deegaanka ee ku sugan magaaladaasi. Banaanbaxan ayaa waxa uu si toos ah kaga socdaa magaalada Booramo iyadoo dadka deegaanka ay kasoo horjeesteen go'aan ka soo baxay xukuumadda Somalilan. Dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa oo dhaliyay banaanbaxa ka dhacay magaalada Booramo, iyadoo isla markaana ay dadka careysan gubeen xarumaha dhexe ee dowladda, iyadoo isla markaana ay kasoo horjeesteen sidoo kale go'aanka ka soo baxay xukuumadda Somalilan. Xaaladda magaalada Booramo ayaa cakiran iyadoo isla markaana siyaasiyiinta matala magaaladaasi ay si aad ah uga soo horjeesteen dhibka iyo dhibaatada ka dhacday halkaasi. Waxaana ka mid ah siyaasiyiinta ka soo horjeestay sidoo kalena ugu baaqay madaxweynaha Somalilan Ciro Xildhibaan Abiib oo sheegay in dhibka halkaasi ka dhaca ay qaadi doonto xukuumadda madaxweynaha maamulkaasi Somalilan Ciro. Dadka careysan ayaa lagu furay sida markaasi kaamirooyinka ay duubeen rasaas, iyadoo isla markaana dabcan ay fureen rasaastaasi ciidamada militariga ee maamulkaasi Somalilan. Xaaladda magaalada Booramo ayaa cakiran hadda iyadoo isla markaana ay socdaan banaanbax xooggan oo ay dhigayaan dadka shacabka ee ku sugan magaaladaasi.